بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن او ونكسان دا وديال هالكن وجنال كنحور كوراركا كلنا هاي يوتيوب كواحد كسر رباتان برامشورات كنا قضبة دا وقوة ويني عن دا وديال كسو قادن دونان برامشورات كنا وحاكم من نقون ايا محاي قورقور ايا مرسل كلكل من مدحنا ومدحليت كيسو رمضي سوماليا محمد عبد الله فرماجة كدب كلنا اي كلاقاتين مدحتو ايضا فيلا سوماليا هادبا اري مردورة ايا دا وديال هالكن يدكوكوسو قد بدوننا iyo warar kala duwan oo ka soo baxay kulan dhexmaray saddexda masuul waa qorqor mursal iyo farmaajo ra'iisul wasaare Roble ayaa saacadaha soo socda kulan la yeelan doonaan labadan masuul ee dhexdhexaadinta ka dhaxwada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadaba madaxweynaha waa ay soo qancin waayeen iminkana ra'iisul wasaare Roble ayaa ku cadaadinayaan inuu tanaasulo faafayna ayaan da wadiyaal idin kageena oo halkan idin kugu soo gudbi doona kulanka dhexmaraya ra'iisul wasaare Roble iyo labadan masuul iyo kulankii la soo qaateen madaxweyne Farmaajo qodobada kale aan da wadiyaal halkan idin kugu soo gudbi doonana waxa ka mid noqonaya xoga kala duwan oo laga helayo kulan markaasii ka dhacay xarunta hay'adda nabad sugid iyo sirdoonka qaranka ee Nisa ee Habar Khadiija hadaba kulankaasi muxuu ahaa maxaa looga hadlayay halkan ayaa da wadiyaal idin kugu soo gudbi doona qodobada kale aan daa wadiyaal idin kugu hayna barnaamijkeena waxa ka mid noqonaya ra'iisul wasaare Roble talo farahiisa ma ka bixi doonta faala ayaa daa wadiyaal halkan idin kugu soo gudbi doonaa warbixin arintaasi la xiriira hadayse atalada farahiisa ka baxdo maxaa ka dhici kara dalka natiijada ka dhalan doonta ayaa daa wadiyaal isla falaaqeyn doona amisoomna waxaa lagu wararay hoosingo waa qodob kale oo ku jira qodobada daa wadiyaal aan idin kugu soo gudbi doona barnaamijkeena qodobadaas ayaan daa wadiyaal idii faaqidi doonaa oo halkan idin kugu soo gudbi doonaa faahfaahintooda hayeeshayntaan faahfaahinta ama faaqidada qodobadaasi ugu gudagelin waxaan daa waday ka dalbanayaa oo aan ka codsanayaa in muuqaalkan like saarto la wadaagta asxaabtaada adigoo subscribe ino saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daa waday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagu la wadaag markaana daa waday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaasi ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya maxay qorqor iyo sidoo kaleba mursal kala soo kulmeen madaxweynaha mudaxeledkiisu u dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wadahadaladii u socday ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa qarka u saaran in ay burburaan kadib markii uu Farmaajo diiday inuu ka tanaasulo qodobada ugu cudda u ah khilaafka u dhexeeya labada masuul sida ay sheegayaan xoga soo baxaya Farmaajo ayaa madaxweynaha galmudug iyo gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ku wargeliyay in ay lagama maarmaan tahay in ay markaasi howlgalaan guddigii uu qaabka foodada ahaa ugu saaray kiiska Ikraan Taliil Faarax isla markaana uu doonayo in ra'iisul wasaare Roble aqbalo in arinta lagu dhameeyo kiiska kuwaasi oo kala in ay qoyska Ikraan qaataan diyo kiiskana lagu dhameeyo xal mastuura in loo daayo maxkamadda oo ra'iisul wasaare Roble faraha kala baxo isla markaana qoyska iyo eedeysanayaasha maxkamadda isla tagaan Farmaajo wuxuu qorqor iyo mursal u sheegay inay iskooda isku xil qaameen dhagahooda ku dhiciyay in uusan ogolaan doonin in General Bashir Goobe si ku meel gaar ah uu u sii hayo xilka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Nisa wuxuuna ku adkaystay in Yaasin Farey uu yahay shaqsiga uu aqoonsan yahay inuu ugu sarreeyo hay'adda Farmaajo wuxuu si aan ka gambad lahayn u sheegay in wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur loo wareejiyo wasaarad kale isagoo ka cararaya saameyntiisa siyaasadeed qorqor iyo mursal ayaa caawa ku wajahan xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa la filayaa inay la wadaagaan qodobada uu Farmaajo u soo dhiibay sida ay cadeynayaan ilo xogogaal ah guddiga dhexdhexaadintu waxay isku dayeen in ay Farmaajo ku qanciyaan saddex qodob kuwaasi oo kala ah in kiiska Ikraan Taliil Faarax loo daayo maxkamadda iyadoo la ballan qaadayo badqabka qoyska in wasiirka amniga loo beddelo midii uu ra'iisul wasaaruhu u gartay 25-ka wasaaradda xukuumadda in General Bashir Goobe si ku meel gaar ah u sii haya xilka agaasimaha Nisa inta laga magacaabayo hoggaan labada xafiis isla ogol yihiin ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa la fahamsan yahay inuu hore u diiday shuruudahaasi waxaana la filayaa inay caawa fashil ku soo dhamaan karaan waanwaantii ay garwadeenta ka ahaayeen qorqor iyo Maxamed Mursal dadaalo dhexdhexaadin oo ay sidaan oo kale garwadeen ka ahaayeen lafta garan iyo qorqor ayaa burburay 12-kii bishan kadib markii Farmaajo diiday in kiiska cadaalad raadinta Ikraan loo daayo hay'adaha garsoorka isla markaana uu si buuxda uga horyimid magacaabidii ra'iisul wasaaraha ee Bashir Goobe geeska kalena daawad yaradeen ogno
muxuu ahaa kulan markaasi ka dhacay hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee niza xarunteeda habar qadiija. arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli aan wax horumar ah laga samayn, waan ay garwadeen ka ahaayeen madaxweynaha galmudug qoorqoor iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan. agaasima ku xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka jenaraal cabdalla cabdalla oo si weyn ugu dhunduleyla arrimaha ciidanka ayaa sheegay in fahad yaasiin uu xalay kulan oo kula qaatay xarunta niza ee habar qadiijo dhammaan saraakiisha xilalka sarsareysa marka laga reebo bashiir goobe oo ra-iisul wasaare rooble u magacaabay taliyaha kumeelgaarka ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee niza. jenaraal cabdalla wuxuu sheegay in kulanka loo ekeysiiyey casho sagootin, hase yeeshee uu ahaa kulan loogu diyaargaroobayey dagaal ka dhanaha kuwa cadaaladda u raadinaya ekraan taaliil faarax oo ku maqan gacanta kooxda uu hogaamiyo fahad yaasiin xaaji daahir. casho u eg inqiraab ciidan ayaa markaasi ka dhacday niza. dhammaan taliyayaasha ciidanka marka laga reebo bashiir goobe ayaa la shiray abu camaar fahad yaasiin, wuxuuna u sheegay in la galay marxalad dagaal lana diyaargaroobo, ayuu yidhi taliye ku-xigeenkii hore ee niza. wuxuu xusay in saraakiisha kulanka xaadirtay lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhaca muqdisho, isla markaana la shaqeeyaan yaasiin farey oo farmaajo qaafooda uu ugu magacaabay hoggaanka kumeelgaarka ee niza. saraakiisha ka qayb gashay shirka waxay ku taxliiliyeen kulanka inuu ahaa diyaargarow dagaal iyo amar la siiyey inay la shaqeeyaan taliyaha ka magacaaban dhanka farmaajo, ayuu yidhi agaasimo ku-xigeenkii hore ee nabadsugidda soomaaliya jenaraal cabdalla cabdalla. wuxuu walaac ka muujiyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble uu caqabada hor leh kala kulmo xaaladaha uu qaboojiyey maadaama eedeysanayaasha kiiska ikraan ee dagaal u diyaargaroobeen. farmaaji iyo fahad waxay rumaysan yihiin in mid ka mid a wadooyinka ee eedeysanayaashu kaga baxsan karaan gacmaha cadaaladda ay tahay dagaalo qaraar oo ka dhaca caasimadda si loo laabo galka dacwadda iyo baaritaanada xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya. arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli aan wax horumar ah laga samayn, waan ay garwadeen ka ahaayeen madaxweynaha galmudug qoorqoor iyo sidoo kaleba guddoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan. dhanka kalena daawadayaal, haddaan egno ra-iisul wasaare rooble talo farihiisa ma ka bixi doonta. inta badan kooxaha ku arareysan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa la soo warinayaa in iyagoo eeganaya danahooda gaarka ah ay wasiirka koowaad cadaadis ku saarayaan in uu ka tanaasulo qodobo muhiima taasi oo isaga u soo jiidi doonta sumcad xumo iyo guuldarro ishuban. xoga kala duwan oo soo gaaraya nuxurka wararka ayaa sheegaya in xubno sarsare oo aada ugu dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ay rooble cadaadis ku saarayaan in uu ka tanaasulo qodobada uu farmaajo ku dhigay, kuwaasi oo kale ah in wasiirka amniga cabdulaahi maxamed nuur loo wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha, in xeer jajab lagu dhammeeyo kiiska ikraan taaliil faarax oo ku maqan gacanta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee niza, in bashiir goobe loo magacaabo xil kale islamarkaana uu agaasimaha niza farmaajo magacaabo. xubnaha isku dayay inay ra-iisul wasaaraha ku qanciyaan ka tanaasulka qodobadaasi ayaa kale ah wasiirka waxbarashada cabdulaahi abuukar carab oo xafiisyada dowladda dhexdooda looga yaqaano milkiilaha xukuumadda madaxweynaha galmudug axmed qoorqoor iyo liibaan shuluq oo heeb hoose la ah ra-iisul wasaaraha. wasiirka waxbarashada cabdulaahi carab oo ah saaxiibka ugu dhow ra-iisul wasaare rooble ayaa la kulmay culayska kaga yimid dhanka iyo kooxda farmaajo kaasi oo sameeyey xarumo ganacsi oo hore loogu naasnuujiyey, taas oo sababtay inuu danihiisa gaarka ah ka eegto qadiyadaha taagan iyo arrimaha masiiriga ah isla markaana uu cadaadis saaro ra-iisul wasaare rooble. kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble uu is-hor istaag ku sameeyey heshiis uu wasiirka warfaafinta cusmaan dube u saxiixay haweenay ganacsato ah si ay muddo 20 sano ah ugu ganacsato qayb ka mid a dhulka tiyaatarka qaranka ayay kooxda farmaajo duulaan ku qaadeen wasiirka idman ee xukuumadda ra-iisul wasaare rooble cabdulaahi abuukar carab, kaasi oo sheerka ugu badan ku leh isbitaalada jasiira iyo ardimeeli oo ku yaala magaalada caasimada ee muqdisho. labada isbitaal waxay ku yaalaan dhul dowladeed waxaana lagu dhisay deeq caalami ah oo ka kala timid baxrayn iyo turkiga, waxaase lagu naasnuujiyey ganacsato uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada oo xilligaasi mas-uul ka ah hay-adda manhaj. maamulka gobolka banaadir oo ay gadaal ka taagan yihiin farmaaji iyo fahad ayaa dhowr jeer amar ku bixiyey in labada isbitaal lagu soo wareejiyo gobolka
si Cabdullaahi Carab oo gacanta midig ee ra'iisul wasaaraha looga joojiyay heshiisyada isbitaaladaasi sida ay cadeynayaan xogaan eelnay wasiir Carab waxaa loo ballan qaaday in looga leexanayo heshiisyada labada isbitaal haddii uu ra'iisul wasaare Roble ka dhaadhiciyo inuu ka gaabsado qodobada korku xusan dhanka kale qorqoor iyo liibaan labaduba oo caan ku ah duulnimada ayaa doonaya inay kiiskan u dhameeyaan sida ay faad iyo farmaajo rabaan isla markaana uu ka gaabsado khilaafka ka dhashay kiiska Ikraan Taliil Faarax dhanka kale waxaa jira warar sheegaya in taliyaha uu magacaabay agaasimaha nabad sugid ee Bashiir Goobe uu ku jiro damac ah inuu raadsado kursi baarlamaan taas oo fududayn karta in ra'iisul wasaare Roble looga adkaado arrinka hoggaanka hay'adda nabad sugid iyo sirdoonka qaranka ee NISA sidoo kale xugo muhiim ah ayaa tibaaxaya in ra'iisul wasaare Roble uu dabciyay culayskii uu saaray maaliyadda isla markaana Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wasiirka maaliyadda loo madax baneeyay maamulka maaliyadda inta badan kooxaha ku arareysan ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa la soo warinayaa in iyagoo eeganaya danahooda gaarka ah ee wasiirka koowaad cadaadis ku saarayaan inuu ka tanaasulo qodobo muhiim ah taas oo isaga u soo jiidi doonta sumcad xumo iyo guuldarro isuuban guudaana daawadayaal waa inaga inta Abraham Shuraadka janaalka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka muqaalka like ino sar subscribe ino sar janaalka furagan balaalka si durbadii baad u heshay muqaalada halkan soo gelino qayb toose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ay nagula wadaag waa ku maasantahay daawade daawashada muqaalkan aad daawatay tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono nabadgelyo.